ciidamada dawladda federaaliga Soomaaliya oo kaashanaya daraawisha dawlad goboleedka Soomaalida Galmudug iyo sidoo kale naftahoriyaasha dadka deegaanka ayaa maalmahan howlgalo kanana maleeshada arxanka danyaala shabaab waxay ka wadaan deegaanka ku yaala koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka halkaas oo wali ay ku dhumaaleysanayaan qayb ka mid ah maleeshada arxanka danyaala shabaab ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya iyo daraawisha Galmudug ku wada deegaanka ayaa dhulka miyiga u dhaxeeya Jowle Caad Dabagalo dumaya waxay ka wadaan howlgalo isdaba joog ah oo kuwaas oo lagu bacsanayo maleeshiyaadka arxanka danyaal shabaab kuwaas oo wali haraadi ka tirsan oo ku dhumaaleysanayo deegaanada miyiga ee u dhaxeeya magaalooyinka Caad Jowle Dumahaye iyo sidoo kale Jeexeexa saraakiisha ciidanka xoogga dalka daraawisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa wadajir u sheegay in howlgalo maalmihii la soo dhaafay ay sameeyeen lagu guuleystay in aragaxasada arxanka danan lagala wareego dhul miyiga way ku dhumaaleysanayaan waxaana tilmaamay in howlgaladan ay soconayaan ilaa laga ciribtirayo maleeshiyaadka arxanka danan lagana saarayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug howlgaladan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in Galmudug laga ciribtiro maleeshiyaadka arxanka danan yar shabaab iyo guud ahaan dalka waxaana saraakiisha iyo sidoo kale ciidamaduba ay tilmaameen in howlgalkan uu yahay mid qorsheysan oo arxan labyaasha laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug waxa ilaahay noo suurtageliyay inaan qawaarijta baqtigooda meelaha horteeda had maanta ay ku urayaan waxaana ballan ku sii qaadnay inta nafta nagu jirto iyo inta ilmeena hareen inaan qawaarijta meel kasta joogto ee god walba ay joogto inaan u geli doono shabaab arxan male oo qaraabo male oo ehel male oo diin male hadda maanta waxaa jooga Caad korkeeda waxaa ilaahay hortiis maanta ugu dhaaranaa maanta waxaa jooga furin hadduu intan shabaab joogo gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah inaad tuugtaa siibeen bismillaahi raxmaani raxiim salaatu wasalaamu calaa mursaliin meeshaan waxaan u joognaa difaaca dalka iyo diinta inaan kula dirano kooxda qawaarijta al-shabaab oo muddooyin badan nagu haysay dhulkan nagu yimid hadda ilaa iyo 4 sano ayaa kula jirnay difaac dagaal dhul badan nagu shil shabeellow gaaday Caad Jowle ilaa iyo Cabaare Bacadweyne Qaycad intaas ayaa dagaal kula jirnay maantana waxaan ku sii baxsanaynaa ilaa iyo Jowle iyo inta ka dhexaysa baasha calaxaashii warbaahinta qaranka wararka mid